mas-uuliyiintan oo maanta shir jaraa'id ku qabtay wasaaradda arrimaha gudaha somalilan ayaa taageeray digreetadii madaxweyne axmed maxamed maxamuud siirayo ka soo saaray bacda goorayntiina waxaa halkaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka caasimadda hargeysa wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha waxaanay yidhaahdeen reer galbeedku markii uu dibadeenna yimaadaan waxay yidhahdaan african frawlis waxay yidhahdaan african frawlis different colorkay bacd u ahayd taasina dhibtay leedahay waa ogtiin annaga ka dowladoosa ahaan dhib fara badan bay nagu haysaa naxdin badan bay nagu haysaa straight kasta markaan gurnaba haddana dee waa waxaa dhirtii ku dhigaysaa dhirteennan ka baxdaa deegaankeenna somalilandna waa dhir qodax leh geedkuna markuu qodax leeyay wuu ku dhigayaa bacdii kuma badna inta geeska africa unbay dhirtaa qodaxda leh ku badan yihiin qodaxda dhirtaasina waxay keenaysaa inay bacdii ku dhigto halka waddamada kale ay ku yaryihiin dhirta qodaxda leh ee bacda ay ku dhigi lahayd bacdu waxay leedahay khasaaraha waxay leedahay foolxumada waxay leedahay khasaaraha xoolihii iyo dadkii iyo wax walba keenaya haddaba bacdaa la mamnuucay waxaa la mamnuucay soo degisteedii waxaa la mamnuucay gudaha in gudaha magaalada warshadaha jiray xitaa samayn jiray imika laakiin ma jiraan alxamdulilah ma shaqeeyaanba warshadihii in bacaha laga ganacsado waynu ognay marka bacdaasi imika la mamnuuco kootarbaan bay dadkeenna gelinayaan waxaan leenahay muwaadin waa wax kugu foolxun muwaadin waa wax magaalooyinkaaga bilicdoodii u foolxun biliis sidaa laynooga joojiyey ayaynu ula dagaalamaynaa weliba intii kale ay naga baxdayna oo aynu isku daynaa inaynu baabiino ama aynu la dagaalanno oo aynu dabar goyno shacab aan caafimaad qabayni shacab ma jiro de ma jiraan marka waxba qabsan kari maaya sidaa daraaddeed dhinac walba markii madaxweynuhu ka eegay waxaa lasoo saaray bac in la joojiyo bacaha noocay yihiin haddaba waxaa imanaysa sidee ganacsatadii maxaa la siiyey muddo 120 casho ayaa ganacsatadu haysataa inay wixii ay ku bedeli lahaayeen iyaguna intay iska arkaan guddiyey leeyihiine wasaaradaha ay khusayso kala soo xidhiidhaan oo sidii loo bedeli lahaa oo wax dhibaato inoo keeno baco kale ah ama noocyo kale oo kuwii u dhow oo china iyo jaban iyo filibiin iyo indonesiya laga keenay waxoogaa kalarkoodu ka duwan yahay laakiin iyagii ah looma baahnay wax caafimaadkeenna iyo deegaankeenna ilaalinaya ayaynu u baahnay waa fursad qaali ah waa xoojin digreeta madaxweyne soo saaray ilaahay ka jazaa'i siiye oo aynu ku mamnuucayno kuna joojinayno bacahan aydin og tihiin ama markhaati ka tihiin dhibta ay ku hayaan dalka wasaarad ahaan wasaaradda arrimaha gudaha anigoo ah kusimihii wasiirka ahna wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha waxa aan noo sharafa maanta guud ahaanba inaanu xoojino annaga oo dowladihii hoose meeyaradii degmooyinka goboladii dhammaan waddanka la hadlayna oo baaqan leh digreeta madaxweyne soo saaray waa kama dambays waxaanu mar labaad aynagu kalifteen inaynu soo taagno si aynu u xoojino digreetada madaxweynaha waxaanu leenahay dhaqangelintiisa oo aanu wasaarad ahaan ku dabagelayno dhammaan gobolladii degmooyinkaba iyadoo haddana inoo soo socoto xafladihii sharafta lahaa ee qaranimadeedana ku soo dhowdahay waxaanu idinka codsanaynaa oo aanu idin leenahay inaa amarkaasi si degdeg ah u fulisaan kuna dabagashaan baaci mushtarka dukaanleyda iyo ciddii isticmaashaba muddadaa loo qabtay inay ku dhaqan gasho oo aanay dhaafin muhurtani ayaa wax weyn ka tari doontaa bacda oo dhibaatooyin waaweyn ku haysay deegaanka somalilan ismaan axmed ismaan telefishinka caalamiga ee star magaalada hargeysa